maanta oo ay bishu tahay 18kii May, bishii shanaad 18kii shante, bishii shanaad 18keedii 2022-ka, waa maalintii 18 May oo ah maalintii aynu la soo noqonay gooni sutaaga jamhuuriyadda Soomaaliland, aynu dowladdii Soomaaliya la odhan jiray aynu ka goosanay. Halkan waxaa taagan ciidankii booliiska gobolka Togdheer oo u diyaar ah inay ka qayb galaan 18 May ama 18ka May, sida caadida ah ama gobollada dalka ama jamhuuriyadduba ay maanta u dabaaldegayso 18kaas May oo ah maalintii la soo noqoshada gooni sutaaga Soomaaliland, ama gobonimadeena aynu dib ula soo noqonay ama xornimadii naga luntay aynu dib ula soo noqonay. Sidaas darteed waxaan halkan dhammaan aan hambalyo uga diraya iyo bogaadin dhammaan ciidamada kala duwan ee qarankani leeyahay, saddexda gole qaran, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda ciidamada oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska, taliyahayga ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland General Dabagale, iyo hoggaamadiisa taliska ciidanka booliiska meel ay joogaanba, iyo dhammaan gobollada dalka ciidanka booliiska ee ku sugan, hambalyaan halkan uga diraynaa anigoo ka wakiila ciidanka booliiska gobolka iyo saraakiishooda anigoo wakiil ka ah. Waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa salaan qiimo leh, waxaana idin leeyahay sanadka sanadkiisa insha allah ku gaadha barwaaqo iyo bashbash idinka iyo xaasaskiiniba, hawsha aad qarankan u haysaanna ilaahay waxaan ka baryaya ilaahay inagu garab galo, idinku garab galo, aakhirana miisaanka xasanaadka insa dalkeenna aynu u shaqaynaa, dadkeenna aynu u shaqaynaynaa. Kolley, shaqada ciidanka booliisku waa shaqo adag, waa shaqo mudan. Haddana inta alla gartay inay ciidanka booliiska ka mid noqdaan, halkan aan hambalyo uga dirayaa mar labaad mar saddexaad. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxda gobol heer gobol ee gobolka Togdheer, heer degmo iyo dadweynaha gobolkan Togdheer. Waxaan leeyahay maanta maalmahan maanta waa 18 May, waxaa la idinka baahan yahay inaad nabadgelyadana ilaashataan oo aad ildheer, aad indha dheer, indhaha afurtaan iyo qalbiga iyo quluubtaba wixii idin soo dhex gala muxuu ahaa nabadgelyada aas leedihin aad uga cabsataan ciidanka booliiska la soo socodsiiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baaxadda saxaafaddana. Waxaan leeyahay sida aad hawsha qaranka ugu haysaan aad had iyo jeer wixii dhacaya ee wanaagsan aad u gudbinaysaan, idinkana waa idinka mahadcelinaya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.